سنة سيد علي سوى فقص قدو كبغل لحة طبان فخردي سكو بعد حرف كيسا واحد حق الله ده هاي إنه استفاعده أذيق أور دارتي إيه إنه استفاعده أذيق أور أندارن سيدا درتي ده ما دارت اسكو دفاعي سا مسا دار لان دارة اسكو دفاعي دارت دي أي اسكو دفاعي سوى حكا دالنا إيه إن عدو سؤالة كويديان حفيس كحلال انت سؤالة قدبلو كويديو qareenada su'aalo toosa ku weydiiyaan maxkamaddu xil kasta si waafaqsan qodob 185 ay ku weydii karto sida darteeda waxaad ku talagalaysaa su'aalaha lagu weydiina marka dhaartaas ayaa maxkamaddu ku marinaysa siiqada dhaartayga daba dhe waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan sheegayo runta oo dhan aan sheegayo wax kalena aan sheegin run maahane intaas kadib su'aalaha tooska waxa ku weydii doona qareenada ku difaacaya kadibna su'aalaha cross examination ama su'aalaha gudban waxa ku weydii doona xafiiska halaaliga guud maxkamaddu xil ka sii su'aalo ku weydii kartaa abukaat maalin wanaagsan Sid Cali maalin lamida abukaat waxaad maxkamadda la wadaagtaa dhacdada aad u taagan tahay xilliga ay dhacday maalinta taariikhda iyo sanadka waxay dhacday maalin jimcaha habeen sabti soo galayo taariikh 26 sanadka 2024 jimcadaasi maalintii jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha maalinta jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii maxay ahayd maalintaas sida maalintaas ay ku bilaabatay sida wax u dhacay ma ka waramaa may maalin ahaan subaxii ha markaa hurdada ka kacday ha maxaa dhaba maxaa sameeyso oo talaabooyin ah subaxii hurdadan ka soo kacay maalintaas hurdadan ku daahay walaalkay maalinta South Africa imaanayay aniga maadaama eleboorkan ka shaqeeyo eleboorkan soo aaday eleboorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas walaalkii ayaan soo waday maalintii oo dhan waa wareejinayay oo ehladan ku wareejinayay isku aabo isku hooyo baan ahayn marka ehladii asaga ree aabis dhankiisan soo wareejinayay 2 saac iyo bar maray ku aadanta habeenimo ayaan guriga aabeey imaaday waxaan u keenay walaalkay soo degay aabeey maadaama uu hurdayay abuu hurdayaan soo wadaan yar markaa insha Allah bari ku keenaa waa soo baxnaa abuu kaate X control marayno walaalkay sim card Soomaaliya ma haysan wuxuu yirkiya rabaa cabitaanada la isku shiiday maqaayad meesha ku taalan uga gaday marka haaskii inuu u gadaa uu yiri ana waxaan dhaaf markaa waa sii qaadanaa 4 xaba meesha ka qaatay walaalkay gurigiisa geeyay 3 saac iyo rubi meelahaas ay ahayd markaa walaalkay gurigiisa geeynaayay gudoomiye walaalkii gurigiisa ka tagay wadadii xoosh aa qaaday oo X control maraysay xaafadeeda xaqi iga dhaweeyd xaafadeeda adiga waxaan tagay 3 saac iyo bar gurigeega ayaan galay afakaad cabitaankii okay guriga markaad galeysay guriga ma adaa galay ma sawa laga furay xaaskayga ayaa furtay abukaate guriga ma adaa galay ma sawa laga furay macnay maxaa su'aal miya bimaana waxaan u farqa u dhaxeeyay mahayta waxaan u macneynaa waxa waaye abukaata maxkamaddu idoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso abukaata taa waxaan rabnaa erabixinta qaanuneedna inaa isticmaasho su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaa weydiiso intaas maxkamaddu ku faray waana ma sidaa hawsha hor u gal guriga markii aad gashay yaa la kulantay yaa joogay maxaad ku aragtay guriga awalan marka aan galay xaaskayga iriday iga furtay xogaan way xanaaqsaneed cabitaankii ayaa siiyay way toortay cabitaankii waan barbariyay intii karaankeyga way iga diiday ayadoo qeylinaysa qolkii aan galay waa jiiftay maadaama maanta dhan wareegayay walaalkii wareejinay waa daalanay anoo jiifay hurdadayga naxsay dhowr shay igu soo toortay waxay igu tiri hooyadii xaaraan ay ugu dhashay adoo ifurun caawo ma jiifaneed aniga intii karaankeyga waa baray gudoomiye way iga diiday
waxay tiri adiga nin miyey noqonaysid ilmeygana abu ma u noqonaysid waa in ay furtaa ana waxaan yiri wax walba waa ku sameeyay gurigaana ku soo dejiyay waxa u baahan tahay inta badan waa ku siiya waa ku caawiya maxaa qalad uu ka sameeyay waxay tiri ma uu ku qanacsani nin oday ah haystaa bishii 600 doolar siinayo ilmeyga abu u noqonaayo adiga ifur ilaa ilaa intii karaankayga waa bariyay gudoomiye waxay ugu anina waxaan yiri alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqal iyo jiif kamid ah nin ma iiga dambeynayaa iraniga ayada waxay tiri ninkan odayaan keensana asaana ku aroosa bishii inta siinayo intii aan isku qabsanay waxay tiri inta qaadalahayd gubay tiri hadaa rabtid ana waxaan dhaa markii intuu nin iiga dambeelay inaan guba ii dhaantaan yiri alaabtan waa baxay gudoomiye laamigaan aaday shidaal soo gatay qol yar oo nasiina meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha laboratoriga uu ka mid ah uu imaan jiray qolkaas la seexi jiray marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tagay waxaan dhahay luulay qolkan alaabtaada ka qaado intaan ku leeyahay guba aan dhahaniga intaas markii hadalkeena marayo way iga soo tagtay anina qolkii aan ku sii jiray taleefankayga wixii muhiim ah ka qaadaan isdhahayay hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedaan maqlo gudoomiye waa ku soo orday qolkii gubanaya ayadoo ku dhex jirtaan uu imaaday waa badbaadiyay intii karaankayga bannaankan keenay dabkii aan ka damiyey iridda horaan keenay ilmihii guriga ku laabtay ilmihii aan soo bixiyey bannaanka horaa keenay kadib iriddan furay dadkii dariska wada imaaday meesha aniga niyadeed waxa ku jirta gaariga inaan soo qaato xaaskayga qaado isbitaal geeyo maadaama gabadha qaraabadeeda ay gudoomiye meesha ku badnaay aniga waxaan maqlay hal la dilo wax saasaa maqlay aniga nafteeda la cararo gudoomiye gaarigiiga qaata waa baxay xaaskayga gudoomiye aniga ma gubin waana jeclahay qof walbana og maanta maanta labadeena laborkan ka wada shaqaynaynay qof walbana yaqaana xumaan uguma aqoon intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga weligeena gacan uma qaadin weligeena hadal xun uma dhihin iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye wax dheeraada ma jirin waxaa laga dhawaajiyey adigana hadda aad ka dhawaajisay shiidaalka inuu shay ku jiray shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag sidoo ahaa iyo cabirkiisa maxkamaddu waa la wadaagayaa gurigeyga waa ka soo baxay wax caaga ma wadan markaan gurigeyga ka soo baxayay dukaanka tagay dariskeena ninka dukaanka waa lasoo weydiin karaa caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay weliba biyaha ku jiray biyihii aan ka daadiyey kaalinta shidaalka tagay shidaal uga soo shubtay gudoomiye wax caag shanlaa ma wadan ha lasoo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga waxaa la tilmaamay in xilligii aad bixisay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay yaa joogay garaashka garaashka markaan galayay qofna ma joogin aniga waxaan bixi jiray morning hore adiga 12:44 aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay gaarigeyga baawurta waa loogu sokay sii jiray iridda aa la dhigi jiray marka gudahuna ku jiraa laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baawur kale noo xirin oo aana meesha ugu daahin wax dadaana ma joogin meeshaas gudoomiye xaafadda imisaa deganeed xaafaddaas xaafaddan laba bil ku dhawaada deganaay laba bil aan deganaay bisha hadda u dambeeyay tii dhammaanaydii ahayd waxaad arkaysay markhaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay maraggaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag maraggaas kadhaafa asiga su-aal ku saabsan dhacdada inuu ka warbixiyo weydiiyey kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay ha la dilo ee aad carartay xaggee aaday gaarigeyga unbaa watay wadadaasaa ku cararay gacmihii ani labada gacmood sanka labada dhegood waa ka gubtay labada gacmood wax kuma qaba karin gaarigii waa waday cabaar markaa waday waa wadi waaye gaarigii waa ka degay bajaajaa raacay waa i qaaday suuqa xoolahii igeeday waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degayo guri walaashay dhagaxa ku xiran wax ma haysta nin walaalkaa guban aan dhahaa aan ahaa dhahay sidii aan uga tegay marka cid kale guriga markaad ka soo saaraysay
حاسكاده عيد كله أو حيالة إيسو قرتي أو كوم وقدي مجري مجرين المها سوقسو كي المين أنا صاح حنباري قدومي قل كده وقلي أيضا أنا صاح وضح حنباري وحكام وقدو دب الله بدك عنوت سنكما مركز سيدة أو كوسو قاري دب كان محكمة دلوه ذاك هذا فا فاهينا سيدة أو كوسو قاري أنا قل كجيف كجرا أو عربي أنا قو qayladii daxaaska iga maqlay oo ku soo orday qolkii soo galay qolkii ayadoo ku dhaxrafanayda uu imaaday gacmiyan ka qabtay dabkii waa ka damiyay kulli qof miir bama lahayn ba markaas dabkii aan ka damiyay maxay ahayd si fiican uga damiyay banaanka hore u soo bixiyay dabka inta aan ka badbaadinayo uu bay ugu gaaray mooyey dab aanay xaskii ku gubay ma aheen uma noqorin waayo cunugii caloosha igu heeday oorayay lahayd anaba rabay owladii ii dhashay inaan arko xumaan intaas la eeg ay ugu sameeyaan ugu gubana waligaa ma arkinba xilliga ay waxas dhacaayaan caruurtu ma soo jeedeen caruurtu way jifeen waxaan rabaa inaad u tilmaamtid kaliya banaanka la sheegaa banaanka ee lul allah u naxariistay iyo caruurtaba banaanku ma guriga dhexdiisa banaanka ma saganjeelka banaanka dariska oo wadada ku aadan xaaskiga horta marka war banaankeena ilmihiina waa soo bixiyay kidib ana ganjeelka furay banaanka u soo wada baxnay mar anaga waa naga dhamaatay su'aalaha inta waska soo xeelalinta xeelaliha wuxuu ku weydiin doonaa su'aalaha gudban amba cross examination ka markaasna ugu jawaab doonta insha Allah bismillaahir rahmaan rahiim maxkamad waa maasan tahay سيد علي وحلو إذن يا إن جبتي مرحومة لول جبشة أسنى أي كذا لطهي دعوة سو جاري متك مدا عيالك أما يقول يرو عماد لي راهدو الله برا يدوب بن سؤال يقص علينا يا أديا مالك هي واحد كشيء كيس إن هذا جوجين غريجا أذهبين كيتيمي habeen kima ka timi gurigaaga a timi ma isla markii ba fal ku dhacay oo mura ku dhacay mise waqti ba u dhaxay adiga waqti dheer u dhaxay meega saacbaati gurigaaga 3 saac iyo baran imaad 3 saac iyo baran imaad baarisa waxaan ku ogaanay xilliga fal ku dhacay inuu ahaa 10kii qiyaasta ugu badan maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsaneen waa 10kii nus saacas u dhaxay miya qiyaasta gudoomiye horta ana wax og wixii saaca miya u dhaxay baan ku yiri su'aasha haya maya ma fahmin su'aashada igu celi waxa sheegtay inaa 9kii iyo barkii timid guriga sax falkuna wuxuu dhacay 10kii nus saaca sa guriga joogtay miya 10kii iyo 20 oo falka dhacay 10kii iyo 20 oo falku dhacay ha okay 4 daqiiqo u dhaxay miya markii 4 oo dhaxay ha sida kontan daqiiqo 4 daqiiqo kun meelaha soo dhaxay okay sidaalka adiga soo gatay sooma ha sidaalku benzin buu ahaa sooma may nafto ahaa waxa ugu tala gashay sidaalkaas soo gaday maxay ahayd waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagiga alaab aan keento aan ku aroosa xaaskigana ay alaabtiidu waa qaadan intu nin iga dambeelahay gubay tir inta aan qaada lahayd sidaal darteed aan gubay alaabtiidu halka ku jooji alaabtaadu ma gubtay waa gubay ha qolka aad gubtay ee marxuumada aad ku gubtay ama adigu sidaa sheegay qolka aad ka bilowday dabka yaasi xanjiray qolkaas qol nasiin oo ahay aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay inta badan shaqaalaha ee laboorka asxaabtiida markuu imaadaan ay jifa jireen ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yiraahdo farxido oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada buugaagteeda iyo dharkeedu ma jirin haddii jira leen habeenkaasi jifa laad mudane majrin miya majrin qolkaas majifat okay guriga waa shan qol sax miya ha waa shan qol sad qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go'an yihiin sax miya ha suuli waa leeyahay sax miya ha ila hadda wax daba oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ma jiro sooma ma jiro taasna waa cadeey sida ku dhacay su'aalaha ku weydiinaya mugtahay
قولك بنانك اه مرحومته شوكتي اياد كبلو دي سوما ها ما جوغن لكن مرحومته مركز اي دقيسو اوكي اذيقا واحد كفكرتي اناد قبتت قولك ير او بنانك اه شن تقول واحد كفكرتي اناد قولك بنانك اه قولك قدايا فرقة اه قولك جيفك اه قيبت سوليك او حران قولي اوضن انت انا قبتت كفكرتي سوما كم فكرين سو اذيقا بنانك انا سوق بي gudaha rabbay muhiimadeedu waxa ay ahayd inta alaabta aan keysado baan gubanayay ee gurigan gubanamay saheen okay madirta inaad baxsatay markii falkaan dhacay ha absiyan la baxsad kuma weydiin waxa aad u baxsatay su'aashi aan ku weydiiyay ga jawaab kaliya ma santa madirta inaad baxsatay markii falkaan dhacay ha madirta inaad isku aamin weydiiyay gobolka banaadir ha ما جرت إلا جالس وقبتي قل جدود ليه ما سوق من إهل كي أنا أسوق كينه اللقو ما سوق من بيا إهل كي دت كي سوق قبتي دت إهل كي جاهد أنا وين ما ذا أنا جالس في الانتير كوي بيا حمر ما حمر ما إما لكن إهل كي وين ما ذا أجا حمر كينه أوكي سيد علي وحن أجن هاي إني سنجبان قل كجيف كا يقل كفرجة هذا روح الشيك تينا تجبتي قل كفرجة يقل كجيف أنت أسميه سن سلافين ما شيغن غد انا قولك جيفكي فديغو ما شيغن بين ايي شيغن وا دوبان يار ان غوبان ان كودا وا دوبان تاهي دقيقت كهور بان تري ديبان لوغو لابان دونا ما ديهن هلالي من مقال محكمتو يا من مقال انو يقول قولك جيفكان غوباي ما ديهن لكن وخي يقول قول هلكاسن كاسو بلاوي كاسو بخان اير كانن غوبانا غدوميه وا لوغو وا دوبان تاهي وا لوغو نوقن كرا لكن وا كا غوبايا ان markii aad baxsatay xagee martay kulay xafadeeda imaaday sidaan hadda tuu sheegay oo xafadii suuq xoolaha walaashay imaaday ayadii habeenkii la joogay daawooyin ay iga marmariday kulay had qof naxsan waa ahay oo qof maanta shilkaas dhacay xaaskiisa iyo cunuga uu u leedahay arintaas ku dhacday waa la dareemi karaa habeenkii ma jifan walaashay way jifatay maalintii soo kacday duhurkii iskooli aaday kadib baan guriga ka soo baxay aniga guri ay ku nooshahay lix caruur ah oo toban jir ugu weeyahay iyo hooyadood iyo qof kale sida sheegtay uu joogay inaad gubtid oo aad intaad shidaal soo qaadid baasiin baan nagu ogaanay laakiin nooc doono ha noqdo aad shidaal intaad ku gubtid isla markaana ay badbaadaan dadka ku jiraay aqliyadaasi ma ogeyd khatarta ka dhalanaysa ما فهم اللي يقول على السؤال هذا قال كان انا قبت شان عروره تبنجر لح عروره تبنجر هو وياه هي اسلان اد قبت او حامله اه او رعايته كو جيرتا انا انت او غشو ان دب كو بلبشيد يا غاس يا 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 شيدال اسلام ما كان اي كبدبادان ارنتاسي عقليتادو ما وين انا غا امسه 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 دي مره الله هو وابها يميه او كتر الله هو دي aniga ma ogeyd inay ku badbaadi karin mudan aan kaga jawaab su'aashaada aniga qol ilmaha ku jiraan ma gubin qol xaaskay ku jirtana ma gubin nin maanta la dhahay hadalkaas lagu dhahanaa waan xanaaqsanahay waqtigaas waqti maskaxda joogta ma aheen qolka aan gubayna cidnana kuma jirin maxay ahayd intii yar alaabta aan gubay qolkeeda iyo qolka qolka ilmaha ku jiraan iyo qolka gubayna jika u dhahay su'aashaydu waxay tahay sayid cali ha qol ay ku jiraan 10 caruur ah iyo hooyadood oo xaamila ah oo adiga raacayada ku jirta ina inta dab soo qaadato ku bilbisho dab suurtid natiijada ka dhalanaysa inay khatar tahay ma ogeyn hadda iyo maya hadda waxay leedahay qol ay ku jiraan kuma jirin qolka waayo qolka xaaskayga iyo caruurta ku wada jiraan halale halno su'aashii kale u dhig laba jeer ku celisa ma fahmin ku dhaha khatarta ka dhalan karta inaad gubtid gurigaas ama qolalka ku jiraan ama deerka ha joogay aad intaad shidaal ku bilbishid lix caruur ah oo toban jir ugu weeyahay ay hooyadoodu xaamila ah oo ricayadaada ku jirta macnaha ricaya waxa ka wadaa adiga aad mas'uul ka tahay ay ku jiraan inaad shidaal intaad u soo gooto suuqa aado aad ku shubtid ku bilbishid inta ku bilbila ka soo qaadina guriga ku bilbishay khatarta ka dhalan karta adigu ma ogeyd aqliyan kulli haa iyo maya ma ogeyn ma ogeyn haa okay shidaalku inuu yahay
markii shidaal iyo dab la isku daaro inay yihiin waxyaabaha wax dila oo khatarta ah ma ogeyn? Waan ogaa, laakiin markaas niyadeeda ma joogin. Okay. Luul, Allahu naxariisto, ma jirtaa saldhigga airportka ee garoonka diyaaradda Aden Cadde inay kugu dacweysay? Ma jirto. Qolka yar sida ay noo sheegeen ehelka iyo caruurtu, qolka yar ee gubtay waxa deganayd Farxiyo, arrintaas sax miya? Maya. Qolka ayaa seexan jiray? Qolkan xaaskiga martida shaqaalaha elaborka sidoo kale asxaabtida way maato unbaa seexan jirtay. Xaaskaagu waxa gabay seexan jirtay? Xaaskiga intay kaloo seexalayd aniga la seexalayday. Okay, hadda waxaad tiri xaaskayga iyo dadka martida ay ii yimaadaan seexan jiray? Xaaskayga way ku nasan jirtay, laakiin qolkan dadka martida ama asxaabtiido kale markay imaadaan jiifa jireen. Qolka jiifka iyo fadhiga iyo suuliga isku go'an markaad shaqada aadayso furihiisa adigu ma qaadan jirtay? Ma qaadan jirin. Waxaan loo sheegay inaad furaha qaadan jirtay isla markaana adigu markaad timaadid keliga aa geli jirtay, ayaduna ay seexan jirtay qolka ay ku gubatay. Waad ku gubtay. Taas macquul ma noqonaydo, waayo nin inaga isqaba nin sufura u qaadanaha. Aniga mideeda kale shaqo kale unbaa ka shaqeyn jiray, gaariyan ku shaqeyn. Sharaxaad ma baahni. Su'aasheeda kale waxay tahay Cabdicasiis Abuukar Cabdicasiis ma taqaan? Abuukar Cabdicasiis, haa. Habeenkii falku dhacay muxuu soo wacay? Ma xasuusta, laakiin anigu waxaan ogaa. Adigaa wacay miya? Haa. Maxaa u sheegtay? Habeenkaas waxaan u sheegay inay arrinta saas u dhacday, gurigaana arrinta sida u dhacdaan u sheegay. Waxaan dhahay xaaskayga waan jeclahay Abuukarow, adigu waa og tahay, gabadha ehelkeedana way ogyihiin, weligii inaanu xumayn macalaha ehelkeeda unbaan jeclahay. Marka saasi wax u dhaceen sidaas hala ogaadaan yiri. Okay. Luul, Allahu naxariistay, uur bay lahay sooma? Haa. Caafimaadkeedu sidee ahaa maalmihii ugu dambeeyey? Caafimaadkeeda taam uu ahaa, alxamdulilah. Shaqada subaxii 12:00 ayaan isla aadi jirnay, waana ka soo wada ruux jiran. Okay. Waxaa jirtay gabar aad maqlaysa halkan ka markaanti kacday maxkamadda horteeda, isla markaana lagu magacaabo Sihaam, haddana inay joogto aan u malaynayo. Waxay sheegtay habeenka jimcada ah oo dilku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee jimcada ahayd, maalinka jimcada sabta soo gelayso, in uu muran ka dhacay guriga. Murankaas maxaa sababay? Ayada sidee ku ogaatay inuu muran ka dhacay guriga? Ayadaba kula joogtay bay? Mana la joogin ayada, guriga mauna la joogin. Ay, ilmahana waa la weydiin karaa, aniga xaaskayga ayadan baa. Habeenkaas muran miyaa dhacay? Habeenkaas markaan imaaday unbuu muran ka dhacay oo isqabsanay, cabitaanka u keenay, daadisay, barbariyey. Fiiri, habeenka ma sheegayo fal ku dhacay? Waxaan sheegayaa habeenka fal ku dhacay habeenkii ku beegnaa ee ka dambeeyey la soo dhaafay. Habeenkaas habeenka ka horreeyay ma sheegaysaa? Jimcadaas jimcadii ka horreysay. Jimcadaas jimcadii ka horreeyday, haa. Falka dhacay muxuu ka bilowday? Jimcadaas jimcadii ka horreeyday falba ma dhicine. Adiga hadda waa dhegaysanaysay gabar Sihaam la yiraahdaa guriga timi, dagaalaa ka dhacay, adiga iyo Luulaa diriray, waxaa ku diriteen gabadha in la saaro, gacan qaad baa samaysay. Arrintaas maxaa ka jira? Ma diririn aniga xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin. Gabadhaan horta gabar fidna wadaa waay, ehelkeedana waa yaqaanaan. Gabadhaan ayeydeeda xataa waa og tahay, waxay tiri ninkii hore xaaskaaga, ninkii hore gabadhaan Luulay qabi jiray, maa u dhashay? Iyo xataa dhexdooda way isku dagaaleen, gabadhaan darteeda la isku dagaalay. Marka aniga waxaan dhahay ayo gabadhaan waa ina dhibtaan dhahay naga cel, ayay waxay tiri marka dib dambe idin kugu meemaanay. Su'aal kale way tahay, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye jinsaarka ama leetarka ayaa ka qaadatay? Cidna kama qaadan guriga, jinsigara badan leetara badan waa buuxaan, qaanada xaaskay ugu jiraan, cuyoodkii ku shidata. Cid aa ka qaadatay ma jirto miya? May, aniga balwadna ma lihi qof wax dadkan kama qaadan. Markaad soo baxaysay ma jirtaa inaad biyaha furtay tuubada? Miiran ku fura ma lahayn ba? Ma lahayn. Albaabka ma sii xirtay markaad baxaysay? May, waa furnaa albaabka. Markaantiyaashu shan markaanti oo halkan la keenay waxay sheegayaan albaabka guriga loo dhacay. Been miyay sheegayaan mise adaa ku sheegaya? Markaantiyaashan been inay sheegayan waxaan kugu cad, action lagu watiya lagu leeyahay, shidaal ku soo shubtay. See ku cadeen? Dukaankii ayaa yaala oo shidaalka caagan ka gataa. Hadda shanlaha mari mayno, waxaan maraynaa. Xeelale. Gudoomiye. Su'aal haddaa weydiisa xaq uu leeyahay inuu su'aashaas la weydiiyey inay been tahay inuu ka jawaabo, xaq uu leeyahay. Su'aalana weydiin. Gudoomiye, su'aalana weydiin buu ka jawaabayaa. waxaad sheegtay shanta markhaatiye maxkamadda la horkeena waxay wada sheegeen kulligood in albaabku xirnay.
أنا بيشجع ما بيشجع أنا ده سواش وادو بنتا. وحول من بيشجع وحقعد وح عاج بينك شجعين حقول لي إنه سكت فاعل. أوكي حكودوا ما صنت هاي وحكو ش كل شجع يا مكان زياش قريب كم ده هل كان لك يعني وحاي شجعين قريقو قبنا يا إنه حرنا أي قطعتين لبنان. إسلام مركان أي كفرين كنا صوصارين. ما أيجا بيشجع مس أذا أذا بيشجع يو أفرى. أيجا بيشجع ترى بدنا شو لحمة ترس. لكن كي أوجاي المهي سوبت بادي حاس كي سوبت بادي وأنا جا. أديك سوبت بادي عسبتال كجيمية. أنا جا وسوبت بادي. بنان كان كأنه المهي المهن أنا صاح مباركور كي أمك صاق هذا بنان كان كأنه عد يجو أوجال بدن جاتا مدنى. أوكي. مركي أت بسنجا سوق ده نسي. أما شدالك أت سوق ده نسي. دقال بكون ريسوما. ما تقال كمهوري لكن إس هذا القبس من بكهوري من مرحومة دا مهذاقي سي أو مقيلي نيسي ما كتبكو قبصة دي أنا جا هران كووشة جاي قولك جيف كانو كجران قيلة دي دا مغلاقو دا سيدي أمباوي ما دبا دب كينو وان كتبي قولك أنا سوق بتي مركا قولك أنا سوق بتي وأسوق أدي قولك أنا كليتو مرحومة دا حقيقة جوكت مركا قولك جيف كايدو كجرتان أمباوي ما دي waxaan dhahay qolkaas waa soo gooyay ugaaw kan alaabtaada ka qaadaan inta alaabta arurta xagee joogan marka arurta waa hurdaayeen ba waa 4 saac iyo wax la jiray ahayd okay marka inta qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay dabkii bay isku toortay saas miyey kale ka wadaa aniga ayuu isku tooray saar iyo kuma dhihin laakiin inay iga soo tagtaan ku cadeynaya hal daq ka yarna gudeed qeyladii aan ku maqlayo dab haystana uu imaado qolkii aad soo gubtay marka iska soo saartay iyada qolka jiifka ah oo sida cadeyntaada ku cad مهم كوكو أهينا قبتي سدأت شكتي هذا ما أنا سوق قبيني وإيش كسب بحيس وما مركا قيادة مغشي محام قبة حاس كي يقال نسدا مغلا أوه ما أيده قبني سا مقبتان كلام مشيال حاس كا قطع قري هو قبي سوما نحريس تأدو قبتك حاس كي نحريس وأم قبة وايد نحريس دانو قبل إن أيضا قبلة حاس كي أنا كا قري أنا قبي نن حناقنا هاي ألعبتي نن إجمد بين عيا إروان قبي لكن حاس كي مقبي المدن haddan baa ogaalaha in qolkaas galeeydo ana baa ogaalaleen baa walaalkay waxaad sheegtay inay naxariis ku haysay haddana waxa sheegtay inaad rabtay inaad qolka banaankaana gubto kan fadhigaana gubto kan jiifkaana gubto maxay tahay noo sheeg naxariista ku haysay xumad naxariista itaas way kala duwan mudane waayo maanta in ragaan ahay xaaskayga wax kastaan u qabtay guriyan dajiyay intii karankay waa bila maanta qof wax kama hagarado ilmahan waa la koriya abid way wada dardaarmay wuxuu yiri xaaska gabadheeda waa xanaaq badan tahay waan ogahay laakiin ilmahan uu ku sabar u yiri ilmihi anoo wax kasta u qabanaya in lay dhoonin odayaan keenstana intaas bishii isiinayo maxay alaabta aan keenstana ku aroosaa ana intaas un baa ka xanaaq okay cadeyntaada waxa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal baazi nafta soo gaday naftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo ayaanka ama waxyaabaha ma taqaan guriga مركي قارف تقصو بحدر بيسا حاس كأقول إني كبل بلي جرتي سعى يان كأي وجود شو واحد شكتي يدوك عنتك هو هيسا شقلا أصلا كوجرتا أنا عود شدي عود كأصلا أجاري سدى أصلا يكون جبتي وركا أنا شيء ده نبوا من الأول ما هو شيء من بني عدين تاسال يا قري سول كأنا سارا أنا بين ميام وبين بدومي أنا يا مركي سارا أنا سيدي اللي كأني تليا هي ما ذي سيدي وحكوه جهين بار باره أنا واجوجا ولا يك قري okay walaalkay su'aashay ugu dambeysay madan ugu doomiye wa soo koobaya wa dheereeyay en su'aashay ugu dambeysa ama labada su'aalood ugu dambeeya waxa weeye en markii aad falka geysatay oo aad baxsatay oo suuqa xoolaha aaday oo aad fakatay oo aad gobol aaday garba intaas oo dhan miyadan qaadan dareen ah hadii aadan ba adigu gubin inaan intaas soo laabato ilay suuqa xoolaha dadkaaga eelkaaga ba jooga ma joogan eelka gabadha eelka ma joogan intaas suuqa xoolaha tagto maxaad waan u gali weeyday u dhay weeyday war khatar anigu ma gubin saana dhacday oo aad qayb uga qaadan weeyday gargaarka loo fidinay aniga xaaskayga inaan gubin waa sheegay waayo sidigaa soo wacay waxaan u soo wacay waxay tahay nin ku kalsoonahay maanta oo aan saaxiibo ahayn gurigayga igu imaan jiray waxay su'aashu ugu dambeysa ma ogtahay islaan uur leh inaanay guursan karin ilaa ay dhasho
ها يا مايا تاس نيدي مو سوغلين با واي دي سوغل لهي اشتا من عندي ها يا مايا كجوا الله اعلم مو جوابي كرتاس ما اوغتهي ان اسلان اور لبا بلود عليه الى اي كدشو ان نينك لا غورسن كاري علميغاس ما لهين استاذ اسلان تا اد قبتي الله خريستي وكا جوابي سؤالك لو ودي ودمي وا كغدبيا سؤالشي غدميسان ودين يا غدومي حكومه ديدو راليا waxa ii sheegtaa islaantaada allah marxuumad dulul abd al-aziz allah uu naxariisto aqoon banka diinta ah malahayd hawalahayd tabaan arda quraan ma dhigi jirtay taas noloshayda warwarka ma hayaan aniga laakiin tan gursada ayu quraan dhigeeda ma arkay ayaalka quraanka ma u marin jirtay ya ayaalka quraanka ma u marin jirtay habeenkii ya way aniga ayadu ha u marin jirtay hawda ma san سيد علي محكمة دعية وحكو جديد وترور سؤال مران كما جرى إن دبك هي سبب تيس أديك على هذا استحدث محكمة كار شكتي وقال أتكون قبتي كدبنا عدد أي سيدا أملين السك دواي نقط سيدا محكمة هذا كار شكتي وحنا بقينا سؤال كويدي قال كأد قبتي محا ألابه يلي qolkaas waxa ayaa lagu doomiyay sariir joodari armaajo taale sariir joodari armaajo ha okay armaajadan maxay tahay waa armaajo oo midda irdeeda xirmaaya ma aha midda wax la saarta ah armaajada alaabta jiifka may kamid tahay mise kamid ma waa adiga waa kamid tahay armaajo hore u taalay oo aan suuq geeyay soo bedelay ahayd marka waa armaajooyinka kuwana waa la xiraa dharka lagista kuwana ay lama xiro waxa la saaray sharaxadaas marabo armaajada aad sheegtay in qolka taalay ma alaabta jiifka kamid ahayd mise kamid ma ahayn alaabta jiifka kamid ahayd soo gal marka sariir iyo joodar iyo armaajo ayaan ha ujeedka aad u gubtay joodar iyo sariir iyo armaajo maxay gudoomiye waxay ahayd qof ibn aadan ka horta shucuur iyo dareen u leeyahay waayo anoo garbaxaya oo wax kasta sameynaya maxay ahayd waxa igu sababan ku sheegaa anoon rabin inaan hadalka kugu celiyo waxaan rabaa su'aasha meeshan aan u la dan leeyahay inaad fahamtaan rabaa oo aad wadada dheereed aad ku laaban waxaad sheegtay in xanaaq uu galay dhacdada hadda kasoo sheekeynayso dhinacyada su'aal ka weydiinayeen oo dadkuna dhigisanayeen inaad dib ugu laabato ma rabo waxaan rabaa waxaad tiri in alaabtada gubta rabaa saasadaa sooma alaabtada gubay tiri inta qaada lahayd ergaas xaaskiga igu tiri saasay ku tiri sooma haa alaabtada inaad gubta rabto markaad iyo haa alaabtada inaad gubaa rabo guriga maxay loo kale guriga kulli aqali jiifkaas fadhigaas waa yaalay waxyaabo kulli lama tiri karo waayo si kalan aan ku weydiina haa guriga fadhi ma yaalaa haa qol gaar oo fadhiya jira sooma ha qol fadhiya jira okay qol jiifana waa jira sooma waa sax adaa soo gudda sooma jiifkay fadhiga ha lul markaad qolkan sariirta iyo joodarigii armaajadu taalo aad dibka ku soo qabanaysaa xagee joogta ayad waa xagee joogta qolka ayadu way maqneed markaan kan gubay kadib qolka jiifka inaan guba rabo ayadu ku jirtaan ugu tagay qolka jiifka markaas waxaan yiri looley ana qolkaas waa soo gubay ogow kan waa guba wixii ka ayaal kala bax waa maasanta halkaana waxaan rabaa inaad ku celiso jawaabtaada markale waxaad sheegtay qol inaad gubto dibka markii hore ka bilowday ha qolkaas waxa ay la sariir joodari iyo armaajo sax xagee joogta lul marka dibkan aad qolka ku qabanaysaa kulli qolka kuma jira laakiin qolka jiifka ku jirta waayo markan kan kasoo tagay qolka jiifka ayuu ku jirtaan ugu weymaaday gudoomiye ujeedkaagu marka muxuu ahaa inaad wax gubto maxaa ujeedka kale maxaa ujeedkayga waxaan yiri luulay anoo wax kasta kuu sameeyey oo maxay ku hagarla jimcadii ka horeeyay guriga aabeeda imaanay familkeeda dhana ilmeeda dhana soo qaaday gabadha familkeeda way ogyihiin wax kastaan u sameeyaa
ilmihii hadda maalin dhexdaas la keenay ninkii falka geystay dhahayeen maalmo ka horna aabbi dhahayeen waayo wax kastaan u sameeynaayay jamacadaas jamacadii ka sii horeeyday jasiiran geeyay badan geeyay macnaha waxaan ku sheegaa gudoomiye ujeedka gubitaanka qolkan rabaa bis dhacdadaas kale iyo wixii aan anagu soo joognay maxmuud waa fahamtay waxa soo dhacay okay ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay anoo wax kasta huray in maxay ahayd abaal la igeheen oo maanta la idhahay nin kale keena oday oo bishii 600 dollar isiinaayo ilmeyga aabuu noqonaa in nin ii noqonaayo ifur ee habeenkii dhan aan baryayay ay tiri hooyadii xaaraan ay ugu dhashay adaad ay furin caawa nabadku ma jiifanaysid okay maadaama nin raga aad tahay soomaaliduna ay yiraahdaan maahmaada soomaalida ay aheeday nin raga iyo xaaskiisa colna maaha nabadna maaha problemka familigana mar walba uu dhaco haddii sidaas lagu yiri inaad iska baxdo adiga adoon dhib geysanoon dad wax gubin inaad iska baxdo oo beri usoo laabato gudoomiye horta saa sheegtay nin inaga colna maaha nabadna maaha dhowr mar waa isqabsanay waxaas waxba kama soo qaadeen xataa subaxii markaan baxayay hadallay iga daba tuurtay oo kulul uma jawaabin ana dabeecadeed waxay tahay xanaaqo inta badan dad lama hadlo marka laakiin waxaanay qalbigay gubay oo igu kalif falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in laydhahay nin kale odayaan keensana bishii 600 isiinaayo anina nin ii noqonaayo ilmihiigana aabu u noqonaayo anina horta intaasa ka kulaaday intaasaana aan ka xanaaqin wax hadal kale maanta dayii maalida dhiileed ee fur waxaasba ma dhaceenba intaas isagalama soo gaarneen okay sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen mase hal meel ay is yaaleen sariirta iyo joodarigu qolka gubanaya soo maa hal meel hal meel ay is yaaleen ha armaajadu ma gubatay waa gubatay dabcan ha saa umaleynaay ma umaleynay mise waftaa waa gubatay ha shidaalka imisa shay saddexdan shay aad sheegtay imisa shidaalka ku bilbisha joodariga sariirta iyo armaajada ku bilbil waa huba waa gubay intaas waa ha jinsiigar xaqiiqa ka soo qaad jinsiigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo qolkii ilmaha qolka soo qolka ilmaha irida ku dhagana jirto meeshaas jinsiigar dhowr xabana waa saaran yihiin xaaskii amar walba saari jirtay cuudadkii ku shidi jirtay waana lasoo fiiri karaa hadii la rabo meeshaas ma ka soo qaatay joodari iyo sariir armaajada maxaa ku jiray armaajada faaruq ee markaas waxma saarneen waxba kuma jirin ha okay waa wax la saartay inta badan ma lahayn dhulka qolka dhulkiisa ma shidaalku ku halaab tabaan tala gashay adiga ma ugu tala gashay ma ugu tala gelin gudoomiye waayo dhul maxaan ka gubay aniga okay Said Aliyo sariir iyo joodari dib loogu tala galay in joodari iyo sariir ma aragta lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto dib intaas la eego qof dhan gubi kara ma samayn karaan gudoomiye hortaas Allah waa calam laakiin may ogaal kaaga adiga qiyaastaada maskaxa leeda qof weynaa tahay hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo dabku una wada qabsanin ma si waqtiga u dhexeeya inaad jeegta hal daqiiqo waxa soo dhexeeyaan qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa yacni maskaxdaada inta aad ka ogtahay wax fahmi karto macquul saa is leeyahay waayo gudoomiye ani markaan soo baxay qolkaan imaaday xaaskayga joodarigii inta ka yaalo geeskan yaalo ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysa ugu imaaday dabcan gudoomiye joodari gees uu yaalo dabcan geeskaas uu ka yaalay sida loo sawiray dib loo raac waa la arki karaa ayadan dhexdii taalay meesha ku gubanaysay dhulkii isku gagadinaysay gudoomiye macquul waayo joodarigan sidaal aan ku shubay macala sariirtan ku bilbilay ani waxaan niyadeeda sidaan isleeyahay qolkaas horta xaaskii waxay u gashaan isleeyahay waa inay xanaaqsanayd ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayayday anisaan isleeyahay waaye waayo qof maanta niyadiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonayaa ma aqaan laakiin saan niyadeeda isleeyahay inay demiso ay ugu tala gashaan isleeyahay okay adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay ha maxaa kaa gubay markii aan imaaday soo orda qeylideeda maqlay qolka ayuu dhex jiifta aan imaaday ayadii gubanaysay gudoomiye ma fiirsan karaa marka dhar haddii tahay waa ka jeexay intii gubanaysaan ka reebay
انت كران كيغا وقتك انت حتى كو فورسناي سانك وا كغبتي لبدان دينا دغه وا كغبتي غانتان كلو كغبتي ا وقتك او قيلدهد عاد مقشاي اي وقتك ادي اد سو اد انت لا غا ورخيس هل دقيقه يرسا اسلايه وايو انت تليفوناد يوخي قادنا ايدن وا ايغا سو تغتي وخ يير كدب قيلدهد مقلبه تعمادي شيدال ما كاغا هلام ما ايغا هلامين شيدال ما ايغا هلامين ايدي دركن كجيجهاي وخي ان كبخناي واي waa ayu gubanaysaa way maada meesha oo dhulka rafaneeyd intii aan ka daminay qolki jiifka iyo qolki fadhiga midna ma gubin marka ma gubin waayo qaab uu guumalahaba aniga inaa guban rabo qeyladeediyan maqla Soomaa u dami sidee ugu sii jira hadana daaimaaday aniga dadu ahaay ka fadhiga iyo jiifka labadaba inaa gubo macala kan laakiin caaski iyo qeylnes daaimaaday ayu gubanaysaa arkay kulli xanaaqi hore ihay waa iga baabay okay hadalkaaga waxa kamid ahayday in aad alaabtaadu gubanayso sax ha alaabtaadu guriyay dhaxtaala gurigana adiga iska ma lahayn alaabta markaad gubayso guriga guban ma lahayn gudoomiyeen in xanaaqsanahay anay waxaan sniidiin ku soo dhacsan laakiin niyadeedu waxa ku programsan kaliya alaaba adiga keentay yuu nin kaaga dambeynin intaas oo maniyadeedu ku programsan laakiin gurigaan iyo waxa ma u jeedin marka waxaan dhacaayay dhacdada xanaaqaaga darteed ma xusuusan wax dhaca maya alaabta markaan gubayay niyadeedu kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dib u gaara niyadeedu kuma soo dhicin waa waxaan aqsanahay alaabti uun baa gubay guriga hadda saam maleenaayo waa yu anigu arkay ma haya laakiin saas uma gubanaysay ilata waa yu hal qol uun buu ahay wax gubtay okay alaabtaada markaad gubanayso alaabtaada alaabta adaash waxaad sheegtay in adiga lahayd laakiin guriga ma lahayn xisaabta ma ku darsatay in gurigaan dib qabsan karo ma ku darsan daa ku darsalahay ma u gubi lahayn Soomaa gabadheena dhimatay goor ma qashay gabadheena dhimatay markii ana dhimataan maqalay waa maalintii hadda rag qaraabadeeda uu iimaanayay askara meel walba in laga raadinayay kulli waa dareemay rag qaraabadeeda askara uu iimaaday nimaya waxaan dhahay saasa wax u jiraan waa maqasheen ninkii dib u geystana waa aniga kulli waxaan dhahay intii aniga maxay ahayd dibka la igaarsii lahay adinkii qabta adinkii maxkamadii geeyaan adinkii dawladdii geeyay sidii la igu soo waday muqdisho la ii keenay maxkamadan la ii keenay waxaan la sheegay xaaskaaga inuu urleen urta in laga leen ur horta habeenka sabeen ka horay gudoomiyay urka aan ogaanay waayo farmashi guriga deganahay laamiga farmashiga ku yaala haaskay waa ii dirtay waxay tiri caagaas iga soo gad oo maxay urka lagu baaro waa u soo gaday wali waxay tiri midna $1 la gadaa midna $1 la gadaa ka halka $1 ii keen waa u keenay habeenkaas unbay ii sheegtay habeenka dhacdada dhacayso habeenka horeeyay unbay ii sheegtay inuu ur leedahay su'aasha kale waxay tahay waxaad sheegtay in habeenki marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday macnaha guriga buuqi isku dhici oo meesha ka dhacay ha noloshiina intaa isqabteen xilli kugu horeeyay miya oo buuq family oo dhacay ma aha horta waxyaabo yar yar gudoomi waa la isku qabsadaa oo naagtaada qabtid adigu isla socotay naag kale daa fiirida xataa habeenkii uu kugu xanaaqay maxaa uu fiirida lagu leeyahay marka wax si walba dhowr mar waa isqabsanay waxyaabo waa isku qabsanay laakiin heer intaan xanaaq la igmi soo gaarsin maxaa la jirtay maxaa ku xal la jirtay on waa barbari jiray way digi jirtay sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meel ka mid ah xeebto kale ama meel kale ka jiray jimcada aan dhifka dhacaayo jimcada ka horay mid ka sii horeeyay xataa jasiiran geeyay ayaga iyo caruurta ayadii caruurta dhamaan marka kulli qaab walba aan isku dayo inaa ku sabab ku sabab jir xaskay laakiin markaan sabitaan waa waxaan aqay intaas ay tiri baan ka guftaan iyo gudoomi
مدرسان السيد علي ها قدامي مركا أدبحي سي أو شدالك دوني سنر محاولت أدقى معوز أو مدوء يشا يو شاتي عن فنانة عملة عن وت شاتي عن لسه لو سكر لفنانة عملة وحد شكت هنا أدو حناقص نيد أو أتح حناقد ها ما لقيا بقولك أدقبت هني كجرتي حناقة جنو أنو كاتم بدي أو هذا وركين أو حاسك يقولك كجرتان ها ما يقدومي واي أنا هو قولك جيف كان قتري مكسوة عن رايحة أنا ألعبت هذا مرة بيان ده ألعبتي أنت اللي يهم قبنا ألعبت هذا كلب حنا قول كان أنت سمر كايري إيجا صوتكت واحد يركض من قيل ده مقال أنا داو قال عيب قول كان إني قليده أنا بوقع على دين قدومي هنا إيجا صوتكت لكن نيد ده كل مكسي مشغولين بعيدا مالي عادي سنة موجين هاي سكوبرز دفاع ديار روتين